بسم الله الرحمن الرحيم كسور دوادة دعوة ديال برنامج كنا وسيطة وصيدة كيمانية تلفيشة حاجة الميديا برنامج كنا معانت واحد مرتين نوقوها الشيخ خالد شامع محمد وكم دار دانيرت جمهور دي سومال لان وغهورين شيخ من كسور دوين يتلفيشة حاجة الميديا بل انتين برنامج كنا قد قلين بل واكوما خالد شامع أدو ما سنتين حاجة الميديا وحيدي كما هل نقيا بعد حاجة الميديا قودهان سايقو سومرتي قادين برنامج كنا قيمة هبضان magacay waa Khalid Jaamac Maxamed ah ku barbaaray kuna hana qaaday waxna ku bartay magaalada Hargeysa kana hawlgala oo ah barayaasha goobaha qooneed wax ka dhiga aad baa mahadsantii waa tahay Sheikh Khalid su'aasha koobaad ee barnaamijka kugu diinaya insha Allah waxa noqon doonta waa maxay wacyiga bulshadu aad baa mahadsantahay waa su'aal muhiim ah wacyi waa kalmad af carabiga كودهان وحنا أي لا معنى تايفهن يقف كوينو جارو وكجون جارو وحى أم بحقيقة هذا شيء جاس هدول الصومالي وما عناينه أم باين ترتشنه وحى نقطة يسا برارك قف كوينو برارك سنة هذا النقطة قف سوت شيء ده واندمين هين ونا في سنة عيا سنة ست هالمان نوقف فكرة عيا بعدو ينكا يا أفكارته كحيران قف كنا عسل ورنا يقف برارك سنة برارك نوقف نقطة يقف كوينو كبراركو dadooyinka iyo afkaaraha ku xeeran deegaankiisa iyo markaasi halka uu ku nool yahay aad u mahadsantahay Sheikh Khalid su'aasha labaad ee barnaamijka kugu wadiinaya waxa weeyaan maxaa laga faa'iideeyaa in bulshada mar walba la wacyi geliyo horta bulshada in la wacyi geliyo oo ay fikir ahaan noqdaan kuwa soo jeeda waxa keensanaya kow waxa dhacay isu furan adduunyeed oo adduunyadu way isku furantay beriga hore deen walba qaaradu joogiyo dalku joogo ayuu ku goodanaa sanaan jiray oo afkaar kale oo qaldan oo soo weerarta amba markaasi u timaada amba markaasi loo keenay mid jirjirin amba way yareen raag globalization ka amba waxaan yiraahdaa al cawlama ayaa keensanaysa oo adduunkiiba uu noqday hal qol in la wada fadhiyo kale taasa keensanaysa in afkaar qaldan ay timaado oo bulshadii dagan keediye diinteediba kala leexin karta sidoo kale social media han oo ah meeshii platform kii lagu kulmayay ayaa isaguna wuxuu yahay macallin kale oo ay dadka kala kulmaan afkaar qaloocda iyo kuwa toosanba dadki marka hadii ay yihiin kuwa aan dhisnayn aqoon ahaan baraarugsanayna waxay noqonaysaa inay afkaarta qaldan iyo waxyaabaha khaldka aha iyo aqoonyinkii qaloocay inay ku saamoobaan taasa keensanaysa in dadkii la wacyi geliyo maxaa faa'iido ku jirtay in bulshada la wacyi geliyo haddii bulshada noqoto bulsho amba qof qof loo eego qof kasta uu isdhiso bulshada waxay noqonaysaa bulsho dhisa sababtoo ah bulshadu waxay ka kooban tahay ee afraad iyo dad markaasi waahid waahid amba hal hal shakhsi bay ka kooban tahay oo isu tagay bulshada noqon waa talabaad bulshada hadii tahay mid fikiraysa oo wacyigeeda iyo baraarugeeda soo jeedo dhaqankeeda iyo diinteeda lana taabto wixii horumar ay uga yimaanaya adduunka kale ayuu bay ku dulisataa dhaqankeedii diinteed ee kuma saamowdo mana daba gasho dadka kale dhaqankoodiina uma bedesho iyadoo la leeyahay diintiina bedela iyo dhaqankiina bedela sababtuna loo leeyahay in ay tahay saa horumarta diinta iyo dhaqanku maaha wax horumarka ka hor imanaya manaha wax dadkii inay hor u socdaan adduunka la tartamaan ka hor imanaya laakiin waa wax lagu dul dhisi karo aqoontii kale ee sayniska iyo markaasi wixii kale ee lagu horumarayay iyo tiknoolajiyadii marka taasi faa'iidadaas ay yeelanaysaa oo bulshadii haday tahay bulsho soo jeeda fikir ahaan laguma soo duuli karo waxay noqonayaan kuwa iska difaaca wixii aqoon ay u soo kordhana horumarkooda iyo dalkooda iyo dadkooda ku dhista marka wixii ay haysteen ay wax ku darsanayaan waa tahay aad u mahadsan tahay Sheikh Khalid marka ugu bulshada dhexdeeda waxa jirta qaabab loo faafiyo wacyiga qaloocan maxay noqon karaan kuwaasu dadka faafinaya xumaanta iyo waxyaabaha aan saxda ahayn weerarkana ku ah bulshooyinka kale gaar ahaan hadday nahay bulsho muslima waxa weeye waxay adeegsanayaan qaabab kala duwan waxa ka mid ah in ay markaasi soo adeegsadaan afkaar kala duwan iyo dad kala duwan sida markaasi waxaan LGBT ga leeyahay oo gays iyo markaas lesbianis iyo transgender oo qoloba leedahay waxaanu doodeynaa
feminism oo leh xuquuqdii dumarka aan doodeyna kuwa kale oo balaayay aan doodeyna leh waxa soo dhana marka la isu geeyo waa kuwa markaasi afkaar kala duwan wada dad farabadan oo kala duwan iyo kooxo kala duwan ah kuwaas marka waxay qaadayaan talaabooyin kala duwan oo keenaysa inay bulshada lumiyaan amba ay ku mudan waxyaabaha ay doonayaan iyo afkaartoodii sidoo kale qaabka ay adeegsadaan waxa kamid ah inay faafiyaan fikradooda aadka u khaldan iyagu adeegsanaya haday tahay documentary la diyaarinayo haday tahay sinimooyin iyo bandhigyo dadka loo sameynayo sidoo kale qaabka ay adeegsadaan waxa kamid ah amba waxyaabaha ay ugu faafto afkaarta noocaas ah ee qaldanay bulshada iyo dhalinyarta in dhalinyarteenu ama bulshadeenu ay tahay kuwa aan fikrada in badan hore aanu soo maqal oo ay ku cusub yihiin waxa la yiraahdaa kullu jadidin lahu ladda wax kasta oo cusubina wuxuu leeyahay dhadhan marka qof kasta ama ninkii qofkii dhalinyarta ahaa wuxuu soo oranayaa tijaabi bal waxaan cusub ka wardoon taasina waxay keenaysaa inuu simbirixdo amba afkaarta noocaas ah uu ku kadsoomo sidoo kale waxyaabaha adeegsanaya waxaa ka mid ah in afkaarta ay ku dadaalayaan in bulshada qaybaheeda kala duwan laga dhaadhiciyo sida tusaale ahaan dadkii waaweyna waxaa loo diyaarinayaa dokumentariyo iyo aflaam waxyaabaha noocaas ah faafinaya ama si hoose ay ugu jirto dadkii yaryara caruurtii waxaa loo diyaarinayaa filin kartoon waxyaabaha noocaas ah ku jiraan hadday tahay rag rag guursanaya oo laga dhaadhicinayo xaqiiq ahaan ilmihii yara markuu daawado laba atoore oo filinkii ku jira oo isguursanaya ama laba dumara oo markaasi la leeyahay waa xaas waxyaabaha noocaasi marka dambe caadi bay la noqonaysaa waxaanay noqonaysaa ilmaha yar mid uu ku saamoobo oo markaasi waxaan aad ugu qaato sidoo kale waxyaabaha ay sameeyaan qoloyinkaasi inay bugaag daabacaan bugaagtaasi kuwa dad waaweyn akhrisan karaan bay u diyaariyaan kuwa yar oo kalar loo sameeyo caruurta ay daawan karaan oo sawiro laga dhigay waxyaabaha noocaasi adeegsadaan sidoo kale waxyaabaha keenaya inay afkaartaasi faafaan waxaa ka mid ah in bulshadu furfuran uu ku yimi gaar ahaan qoyska qoysku berigii hore wuxuu ahaa kuwa iska warhaya wada sheekaysta qof kasta waxa ku soo kordha iyo waxa markaasi hadale uu soo maqlay amba wixii afkaara la niqaasho oo laga wardoono oo markaasi ay iska waraystaan qoysku laakiin iminka qof walba iyagoo guri la wada degan yahay haddaan la yskama warhayo qof walba waxa mashquuliyey mobilkiisa iyo waxyaabaha la midka ah social media ayaa macallin ah sidoo kale waxyaabaha keena inay afkaartan faafaan amba wacyiga iyo baraaruga lagala dagaalamo waxyaabo dad kale leeyihiinna loo soo minguuriyo dhalinyarteenna waxaa ka mid ah in cid ay afkaartan ula noqdaan qiyaabulmarjiciya yacnii cid ay ula noqdaan waxaan loo soo sheegay cid ay weydiiyaan cid ay ka waraystaan cid ay markaasi wax uga jawaabta inay yartahay amba ay meesha ka maqan tahay guud ahaan oo fikirkan uu maqlay cid naqdinaysa oo furfuraysa oo wuxuu yahay u sheegaysa hadduu waayo tii saxdahayd buu qaadanaya qof arrinka ugu dambeeya ee keenay inay afkaartan faafaan waxa weeye wacyigii iyo baraarugii oo maqanba oo qofku markuu isleeyay waxbaa kaa maqan wuxuu raadiyaa marka qofkii haddaan islahayn waxbaaba kaa maqan ee uu iska jeeda uun wax kasta oo loo sheego iyo wax kasta oo soo gala iyo wax kasta oo uu daawado iyo filin kastoo yaroo kasoo horbaxa wuxuu moodayaa wax xaqiiqa wax dhaba deetana qofkii waa liqayaa waana aaminayaa taasaa keenaysa in afkaarta xuni dadkeenna iyo dhalinyarteenna iyo da-yarteenna ay ku dhex faafaan dhowrkaa qodob baan u malaynayaa inay tahay qaabab kala duwan amba waxyaabo badan oo keeni kara inay ku dhex faafaan afkaarta qalloocda iyo markaasi wacyiga reer galbeedku inay ku dhex faafaan dadkeenna waxaan ku weydiin doonaa su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeena marka la joogo wacyiga bulshada dhexdeeda waxaa jira dad ku dhex dhuumanaya dadka laftirkood wacyiga siinaya bulshada oo afkaar qaldan dhalinyarta hadday noqoto iyo bulshada kala duwan hadday noqoto sida haddaad sheegayso fariidasinayo in diima iyo wax lagu dhex faafiyo kuwa ama social media ama meel kale ha isticmaalana kuwa sidee looga digtoonaan karayaa laisaga celin karayaa dadka dhuumanaya in lana aqoon haybtooda ee afkaarta qaldan faafinaya si guud waxaa looga gaashaaman karaa inuu qofku aqoon ahaan isdhiso oo qof kasta hadduu aqoontiisa kordhiyo wacyigiisa iyo fikirkiisa iyo baraarugiisuna uu yahay mid soo jeeda
oo waxyaabahan la oranayo waxyaabahan la sheegayo waxyaabahan la qorayo naqnidaaya amarku akhriyaayo iska eegayaan iska qaadanahay iska tifatiraya amarkaasi iska liqahay qof noocaas ah duu yahay wuxuu noqonayaa qof ka badbaada qof ka badbaada arrinka noocaas ah iyo shabakada inuu ku dhaco qof ka badbaada ayuu noqonayaa intaas ayaynu ku soo gaabeen intaas waxa lagu eeg barnaamijkeena anigu tala galay wacyiga bulshada oo martii noogu ahaa sheekh Khalid Allah barakeeyo aanu nagu la sugnaa xarunta dhexe ee telefishiga Hagal Media idinkana waxaad leenahay intaan ku kulmi doonaa barnaamij la mid ah barnaamijkan waxaanu idinkaga tagaynaa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad u mahadsantahay sheekh Khalid